Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiya vel mursalin. Nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Damaan wa salaama ya walaalaha reer Minnesota meel walba ay ku nool yihiin Ilaahayna subhanahu wa ta'ala waxaan weydiisanaynaa xanuunaadka iyo aafaadka socda Ilaahay subhanahu wa ta'ala ha naga badbaadiyo waxaan rabnaa halkan insha Allah ta'ala barnaamijkan wuxuu isugu jiraa barnaamij warbixina iyo barnaamij ku saabsan mahadcelin marka hore waxaan u mahadcelinaynaa hay'ada JMCC da oo hay'ada aad u weyn 115 sano jirta CEO-geeda ee gabadha maamusha runtii oo nagala qayb qaadatay culayskii iyo COVID-19 ka markuu u yimid oo dadkeena waayeelada dadka curyaamada ah dadka aanan waxba qabsan karin markii aanu ka codsanay inay na garab istaagaan runtii xilligaas adag ee degdeg ah cudurradu ay yimaadeen xanuunka COVID-19 ka runtii na garab istaagtay xilligaas oo baahida aanu u gudbinay ayaa ahayd face ka hore ee Daarul Hadith ay kala shaqeynayso partnership ay ku ahaayeen barnaamijkani ee hay'adda JMCC-du waxay barnaamijkaas face ka hore naga kaalmaysay dad gaaraya 300 oo isugu jira dad waayeela dad curyaama iyo dad aanan adeegan karin oo waxba qabsan karin oo East African Community-ga dabcan way soo gali karaan dad kale Mareykanka ah oo xaafadaha la degan yahay ayaynu markaasi waxa way codsigay u baahnaayeen maadaama dukaamadiina la xiray dhaykeeradiina la xiray meelihii adeegana la xiray baahiyadoodina ay taagan tahay bishii Ramadaan ay soo gelisay dadkii Soomaana inaannu markaa cunto degdeg ah oo bisil aanu u gaarsiino oo free ah arintaasi muddaanu wadnay face-ka horena runtii wuxuu noqday barnaamij succeed ah oo runtii si fiican loogu guuleystay waxa soo baxay marka baahiya aad u tira badana cudurkiina ma uusan istaagin iskuulaadkiina waa la xiray waxa codsi noogu imaanaya marka oo aad noogu soo noqonayay barnaamijka ku saabsan in la ballaariyo familada carruurta iskuulaadka guryaha ay u joogaan dadka carruurta haysta in barnaamijka lagu sii daro waayeelka iyo dadka curyaamada keliya uusan ku ekaanin sidaa daraaddeeda waxa weeye marka waxaanu samaynay wax la yiraahdo captain buildingska dadka rag ka shaqeeya oo maamula oo laga yaqaano community-ga codna kuleh magacna kuleh ayaa waxay noo soo gudbiyeen buildinada sida Cedar Riverside, Hiawatha, Seward sida Sambol oo Twin City-ga inta u dhaxaysa buildinada waxa nooga yimid magacyo dad ay noo keeneen dadka aanu u xilsaarnay oo baahiyadaas iyo culayskaasi in wax looga qabto u baahan sidaa daraaddeeda markii waxaanu xoogga saarnay codsigii baahiyadii ay soo gudbisteen oo ahaa in cunto bisil la gaarsiiyo sidaasaanu marka waxa weeye wiigii waxaanu gaarsiinaa ilaa 4,000 oo miil oo cunto ah ayaanu meelaha kala duwan gaarsiinaa dadka tiradooduna waxay gaaraysaa aan kasoo xulanay dadkaas waiting list tira badan baanu haynay 544 joogta ayaanu gaarsiinaa runtii waxa weeye arrintaasi in muddo ah ayay socotay bishii October bilowgeedii ilaa iyo insha Allahu ta'ala barnaamijkani wuxuu soconayaa dadka lagu caawinayo inta dukaamada iyo meelihii ay ka adeeganayeen iyo ay furmayaan ama Ilaahay subxaanahu wa ta'ala xaaladda hadda taagan ee cudurka ee sare u sii socda wax iska bedelayo bisha December 2020-keeda ayuu mashruuca aanu wadno uu ku eg yahay runtii waxaa noo soo noqonayo kale codsiyo kale ku saabsan in laga caawiyo cuntada keliya aysan ahayn laga caawiyo arrimo badan oo jira waxay soo gudbisanayaan xagga iskuulaadka in laga caawiyo carruurta waxa weeye waxbarashadooda aynu wax ka qabanno oo hay'adda aanu u gudbinay runtiina hadda waddo aanu idiin soo gudbin doono hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo barnaamijkaasi codsigaana way naga aqbaleen barnaamijkaana way bilaabeen sidoo kale ka Daarul Xadiis annaguna waxaan wadnaa barnaamijyo badan aynu horey inay u sii wadi jirnay haddana aynu soo xoojinay sida family issue-ga oo waxa weeye maadaama aynu waddan qurbaa ku noolnahay family-gana culays badan u yahay dacwadiisuna ay mar walba soo noqonayso inaynu waxa weeye isku daynaysayno waxa weeye familadii aysan u kali tegi lahayn ama aynu u xallin lahayn ama arrimahooda mar walbaba aynu u dhexgeli lahayn runtiina arrintaasi in muddaba laastii 10 sano ugu dambeeyay waanu wadnay Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badan oo familadaana waan ugu guuleysiiyey in badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurtooda uu ku badbaadiyey sidoo kale mashaariic kale oo badan iyo xagga la talinta dadku waxaad og tahay waxa weeye meelaha ay ku soo cararayaan waa xaggii culummadii waa xaggii masaajidyadii xaggii yuuskii iyo dhalinyaradii iyo waxqabadkoodii baa laga hadlayaa intaba marka community-ga inaanu wacyi gelinno sidaynu waxa weeye midnimadeennana ay u xoog badnaan lahayd waxqabadkeennana uu u xoog badnaan lahaa aanan nala ka faa'iidaysana dhibaatooyinka jira hadde waxa weeye dhalinyarada daraag iyo waxay ku dhaceenna aanu wax uga qaban lahayn laakiin barnaamijka hadda aan wadno barnaamijka cuntada weeye oo runtii waxa weeye
hay'adaas JMCC-da sidoo kale waxay uga faa'iideysanayaan oo hay'adu ay ku dartay barnaamijkani waxa dadka waxa loo geynaya cuntada free-ga guriyaha loo geynaya sida daraadeed jikadii lagu sameeyayna dadka ka shaqeynaya waxa la oran karaa 90% waa dad Soomaali ah sidoo kale cuntada qaadisteeda iyo geynteeda guriyaha la geynayna dadka ka shaqeynaya waa isla hooyoyinkii oo halka ayaguna laftigooda waxa weeye beej ka helayo oo shaqo ka helay u soconaysa dhorkaas bilood oo ay ka qaadanayaan arimahaas oo dhan marka waxay tahay cuntadii oo dadkiina lagu kaalmeynayo oo la siinayo sidoo kalena waxa weeye dadkii oo ayaguna beej ka helayo oo shaqo ka helayo arinta isku xirnaanta ayay JMC-du iyadoo u fulinaysa mashruucdaasi waxa weeye dadka lagu qoodinayo oo runtii wax lagu gaarsiinayo cuntadaasi bisil ugu wakiilatay Darul Hadith oo aanu markaa president ka ahay hawshaana runtii aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa walaalaha shaqadaasi wada oo community service ka sameynaya haddii Ilaahay subhanahu wa ta'ala idmo codsiga in meelo badan oo Twin City-ga aanan ahayn Minnesota kamid ahna inaannu gaarsiino wayna soo gaartay waiting list aad u tiro badan baan nahayna insha Allah ta'ala haddii Ilaahay subhanahu wa ta'ala idmo inta karaankeena iyo dadaalkeena dee hay'adda aan wada shaqeynayna wixii aanu awoodno waxaan isku dayeynaa inaanu gaarsiino meelaha kale ee waxa weeye ayaguna baahiyada iyo codsiga ka iimaanayo sidoo kale dadka wax codsanaya in wax barashada xageeda laga kabo isku afta iskuulka carruurta homework iyo in laga caawiyo waxyaabahaas oo dhan mashruucdaas noocaasna insha Allah ta'ala ayaguna way soo baxayaan waan wadnaa du ilaahi subhanahu wa ta'ala idmo muhiimada ugu weyn waxa weeye in la wada shaqeeyo si nabiga sallallahu alayhi wa sallam u yiri al mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da dadku way isxoojiyaan dadka mu'miniinta waxay isu yihiin dhagaxa jaajuurka is saarana sida isu xoojinayaan marka in aynu isu naxariisano dadkeena waxa weeye culayska haysta dadkan waxba qabsan karin dadkan adeegan karin dadkan gawaarida haysanin qof walba qofka kale inuu u dhimriyo gacanteenana mid kaliya ay noqoto oo inuu isu kaalmeysano xaaladaha adag ee hadda jira sida COVID-19 ka hadda uu sare u kacay waliba khaasatan hadda magaalada Minnesota aynu joogno aad looga dayrinayo meelii lagu isugu imaanayana hadda qaar ka midana la xiray qaarna laga yaabo tiradii dadka iyo meelaha isugu imaanaya in la xiro in maaska la qaato waxyaabahaas oo waxaan dadka ku guubaaminayno waxa intaa dheer cuntada laftigeeda waxa la socda barnaamij ah xagga nafaqada la socda proteinada iyo cuntada dadka wax u taraya maadaama xanuun uu jiro ayaa cuntada laftigeeda dadka karinaya iyo wasaaradda waxbarashada ee mashruuca dhaqaalahan bixisay inuu wakiilatay JMCC-na ay partner la tahay Darul Hadith hawsha aan ku wadno runtii waxa keenaya in aynu cuntadan qaadno oo aynu jika geyno qaabka wax loo karinayo waa shuruudo nagu xiran oo xagga nafaqada iyo xagga wax loo fiirinayo cuntada miisaankeeda dadka la gaarsiinayo la siinayo iyo annagoo ku dadaalayna sida aynu u waafajin lahayn culture-kii cuntadii Soomaalida ama East African-ka ay cunayeen cuntadu waa cunto xalaal ah oo runtii noocyo kala duwan ku jira sida basal lasaanyada ku jirta soortii iyo suugadeedii iyo qudaarteedii iyo waxa weeye wax barbecue-wadii wadata mararka qaarkood waxaanu bixinaa noocyo kala duwan ayaan week walbaba bixinaa oo dadkaasi aanu gaarsiinaa cunto ku filan oo ay quudan karaan ama qaar ay dhigan karaan maalmaha ay u baahdaan la soo bixi karaan qada iyo cashaba ugu filan marka insha Allah ta'ala walaalaha codsiyadoodana soo gaarayana insha Allah ta'ala codsiyadiina waanu haynaa inta ay gaartayna waxa weeye walaalahaasi wixii ka dhiman ee codsiyadoodana ah insha Allah ta'ala waanu ku dadaali doonaa waxaanu markaa halka uga mahadcelinaynaa hay'adda JMCC-da oo runtii garab istaag aad u weyn community-ga isdhexgalkiisa qayb weyn ka qaadatay runtii waxaa ka sii dhalanaya isdhexgal community-ga oo in la isu baahan yahay oo xilliyada ala gacanta la isqabsado oo la isu kaalmeeyo oo wax la isu qabto annaga dhexdeenana waxa weeye Soomaali ka Soomaali ahaana inaynu isu istaagno oo waxa weeye aynu wax wada qabsano inahaas weeye marka aynu isku soo celcelino hawsha cuntada aynu wadnay oo aynu bishii March facekeedii hore soo bilownay bisha Octoberna facekii labaatada aynu wadno oo December ku eg insha Allahu Ta'ala aad baanan idinkaga mahadcelinayaa wa jazakumullahu khayril jazaa wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.